وأنا أقول لك أن هناك أي شخص يمكن أن يكون في السودان ويكون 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 في السودان aan gobolada ee deegaanadii ku tagnay oo aan dadkii iyo deegaankii ku abaabulnay ilaa hadda wax dhaqdhaqaaq ah inaysan ka soo ragalin sababtoo ah dawladda Soomaaliya iyo maamul dawladda Hirshabeelle madaxdeeda madaxweynaheeda madaxweyne ku xigeenka iyo gudoomiyaha gobolka dhamaantood waxay noqdeen maaragtay waxa ahaayeen hal deegaan marka hadda deegaanada Hiiraan laga hadlayo waa deegaanada galmaarkii bariga Hiiraan iyo bariga Shabeellada dhexe deegaanada weyn ee Hiiraan ee galbeedkeeda ee ka bilowda maaragtay Itoobiya ee xuduudka lale ee Bakool xuduudda lale ee Bay xuduudda lale Shabeellaha hoos soo gaaraya dhulkaas faraha badan ilaa hadda hal askari oo Soomaaliyeed ilaa hadda ma tagin wax hawlgal ah laga qabtay ma jiraan dhulkaasna wali waxa ku soo batay ciidamadii iyo nimankii meesha laga soo qabariyay laga soo eriyay deegaanadaas ayaa aad u soo buuxsamay marka waxaan codsanaynaa inay noqoto maaragtay habka ciidanka iyo xoogga dalka ay wax u maamulaan inay noqoto mid loo wada siman yahay deegaano fara badan oo Soomaaliyeed oo ay degan yihiin beelaha gugdhabe gaaljacel iyo maaragtay جرير وينه إلى هذا هول قال هذا يراتي على قبتي مجرو وحنا مرة بخاركو درك خاركيس حتى مدحونا حتى اللي قليل مرة خاركو دوت أتوقع يساين اللي جراده هيران معرتي والحوري وده هذا اللي جهاد لاي وده الصومالي أمر جرتي أو قبلة ده حماها وده الصومالي مرتب إكس كنترول بقى عليه كبح ذا ولا يقان هالك أي مرت وده ده سحر ماها وده اللي جهاد لاي وده بريقة كتالة أو معرتي بيلك جار مرت ولا ليالو معرتي هول قال كوا دمية هاي وحنا عصرينا عيدنا الصومالية inay noqdaan kuwa cadaalad u fala meesha noogu dhow waxa waaye waajid iyo Itiyaglo ciidamada qaar kood intaan ka warqabo xitaa booyada ay biyaha ku shubtaan ma haystaan marka howlgalku dhinacu ka raran yahay howlgalka ciidamada Soomaaliyeed ha loo sinaado dadka ee deegaanaduna diyaar u yihiin intaas soo jeedinaad iyo maasantiin ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aan ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil هل فضيديها جمال يديد